السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمانا سعدت ميربو جوتاني سيول بوينو مغلسان وعاد كسو دباتان شبكة دا سيد جروبس دوت بلوغ سبوت دوت كوم شبكة دي كو عم بحدي إينا ينسو جي سو مروبا عشرات حيساب بغانا وكساب سن فرموش تكنولوجي ما انت شبكة دا وحيني بلاوي ساعة عشرة وكساب سن ويب سايت ديساين ما انت عشرة كينا ساعة تيتر وكسارتين وكساب سنة سير لوس مي ويب سايت marka maanta waa 10 keenay ay wax uu koobad aan ku dhisi doono website ka ayaa wuxuu yahay sida loo sameeyo website ayaan baraneynaa marka doonaysaa inaad website sameeyso waxa laga baahanyahay inaad ka fikirto qodobooyin aad u badan sida maxaad ku dhiseysaa website kaada ma platform kiisa ma jumla ma travel ba ma blogger ba web badin ma wordpress miya marka maanta anaga waxaan ku dhiseynaa subdomain oo ma aan website domain ma dhiseyno hadda website kaano kale setgroups.com markuu yahay waa domain laakiin markuu yahay .blogspot.com waa subdomain soo fahm sasaayro subdomain mina subdomain waxa way website kale uu hoos imaanayaa marka taas ayaan sameynaynaa marka waa website free ah oo lacag laana marka doonays domain aan sameesto waa lacag Soomaali waxa laga yaabaa dadka jooga inay lacag qaadaan laakiin adeeg keenaysan sida Visa card, Mastercard, PayPal adeegas inay heesaan ayaa yaabaa ugu soo gaarin Soomaaliya marka website kan ayaa siisa Mastercard website kan wuxuu ku fiican yahay .blogspot.com oo blogger ka waxaad u bedeli kartaa domain oo .com ay bedeli kartaa marka qof aad ku helo ayuu u bedelna wixiisa waa marka aad ayuu fiican tahay marka waxa kaliya doonaysa marka waa inaan soo furno marka waxa horan u sheegay inaan ku dhisi doono platform ka ku dhisi doono website kan inuu yahay blogger waxa imaanaysaa browser ka aad jeceshahay inaad soo furto waxaad imaanaysaa qaybta search ka waxaad ku qoraysaa blogger.com okay enter dhe uraadinaya marka sidaan ay ku soo bixiso marka wuxuu ka dalbi doonaa shirkadan blogger ka in aad email ka sameesto haddii email leh waa inaad soo sameysa gmail hotmail yahoo nooc ur haad waa inaad soo sameysta anaka marka email kana aan gelinayna enter password ka aan u baahan okay email key password ka waan gelinay waxaan ka sugeynaa oo kaliya inuu noo soo bandhigo waa kana sida tan ay ku soo bixisay asxaabay markaad emailkaada geliso waxaan iska dhaafadaa si loo diiwaan geliyo magaca website domain iyo waxaas waxa website ani aan leeyahay oo ugu xariirsan waya emailkan soo marka waxa kaliya u baahan tahay waxa taabaysa meesha ay qortay new blog waxaad raadsanaysaa oo kaliya meesha ay qortay new blog ku dhufo halkaan waxa ku soo qorman doona title waa maxay title waxa la yiraahdaa hadda website-keena kale set groups halkaas waxa ku qoran Somali education test groups ayaa waxa la yiraahdaa title-ka saa qoreyna marka maanta waxa qoreyna abbey daahir ayaa title oo dhigana abbey daahir aan title oo dhigana halkan address-ka ayaan gelinaa address-ku waa maxay address-ku waxa weeyaan halkaas aan u jeedaa setgroups.blogspot.com ayaa waxa la yiraahdaa address marka address noocaas ayaa naga baahanya waxaan ka dhigaynaa oo hadda uu qof ku raadinayo waxaan ka dhigayaa aniga abbey.blogspot.com halkaas ayaan ku soo jeekin waa kaasa this blog address is available hadda for example marka geliso blogiga oo ah setgroups.blogspot.com wuxuu leeyahay sorry this blog address is not available oo hore u sameysan waa sax marka waxa gelinaysa website illa magac kale aad ku fiirinaysaa do magac isku dido magac kale raaso marka aan gelino marka abbey.blogspot.com oo is available ba u suurtagal ama ina sameysto waxa marka halaan waa template aya meeshaan ku xiran template dynamic symbol kuwa picture kuwa awesome kuwa watermark ay kuwa marka way badihiin si website template ku qaas u sameysto 10 kale ku qaad doona shaqada hadduu iska bobsiyeena had simple ayaan ku dhufanay ama waxaan ku dhufanayna oo kale for example watermark ayaan ka rafsanayna okay grid blog oo ino sameysmay daawade
waa inoo sameysa marka wad daawaday website key maanta waa u sameysa website ka dunyane oo sameysa aa marka aan taabano view block website kan hadduu u shaqeynaya simple daawo sa u jeedan abeed daah website kan no post u yiri wax la soo dhiga walaal marka website kan simple saas ayuu ku sameysa website aad u fudud waay wax dhibaato i code uma baahna waa hore ayuu ku sameysa website kan dunyane hadda xitaa hadaan ka tirno aan qorno blogspot.com hadaan qoro hore ayuu kusoo qabanaya websitekan websitekiina hore kusoo qabanaya waa kanaa daawad hore ayuu kusoo qabaa marka waa simple marka saa u sameyn karto intaas oo kale marka waa anigu waa cabdi daahid daawada waxaan idin ku codsanayaa inaad subscribe inaad channelkeena subscribe sameysaan inaad websitekeena somali education test group soo casharaad xiisaha badan ay ka buuxaan aad soo daabataan si aad u hesho aqoon aad u sareysa marka waxaan idin ku codsanayaa inaad channelkan youtube ku lahanaya www.azoki.com inaad subscribe inaad saartaan anigu waa cabdi daahid oo aan fi amaanin lahay 10 xiga oo aad u xiisa badnaan doono haddaba maadaama casharada ay bilaawdeen haddaba casharada waxay noqdeen 10 tan taaliya ee haddaba ilku eeg channelkeena youtube kan ku lahanaya www.azoki.com